education ka iyo socdaalka iyo safarka iyo xajka iyo dalxiiska hore uga shaqeynaysay ayaa mid ka adeegan lagu soo daray munaasabadan oo ahayd mid siheer sare ah loo soo gaasimay ayaa ka qabsantay magaalada Hargeysa munaasabadan ayaana daarnayd ballaarinta shirkadda East Africa taasoo ah shirkad caan ku ah adeegyada cargo-ga iyo waliba logisticska hadaba waxaa ugu horeyntii ka hadlay Ibrahim Cabdi Ahmed iyo Umar Haaji Xuseen oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinaynaa kasoo qaybgalitaanka iyo ajiibitaanka aad soo ajiibteen kasoo qaybgalka furitaanka ama ballaarinta shirkadda East Africa Cargo and Logistics. East Africa Cargo and Logistics waxay u taagan tahay adeeg cusub oo lagu soo kordhiyay East Africa Company oo markii hore sidii Ibrahim sheegay travel agent ahaa oo education-ka iyo socdaalka iyo safarka iyo xajka iyo dalxiiska hore uga shaqeynaysay ayaa imika adeegan lagu soo daray. Shirkaddu waxay u socotaa sidii ula shaqeyn lahayd dhammaan daneeyayaasha halkan fadhiya ay ka mid yihiin sharaa'iga diyaaraduhu oo shirkado badan oo dahdan maanta magac dhabo ay ku dheeraanayso laakiin nin walba mansabkiisa iyo magaciisa iyo shirkadiisa aan ku magaranaysa maamuusayo intaas kadib waxaa sida oo kale dhankiisa ka hadlay shirkadda iyo weliba adeegyada ay bixiso mas-uul ka tirsan boorka shirkadda injineer maxamed sheekh cali jaamac waxaad ogtihiin dadkan East Africa ku jira oo dhan waa dad background ganacsi leh sideedabana marka hal abuur la sameynayo ama ganacsi la ballaarinayo dhibaato dhacday ayaa la xalinayaa oo loo raadinayaa in adeega wax laga qabto wadashaqeyntu waxa weeye adeegii dadka la gaarsiinayay in from factory to the individual qofka inuu kasoo bilaabo warshadda ilaa shakhsiyaadka la gaadho baahida in la dhammaystiro intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda ugu horreyn ilaahay baa mahadsan subxaana watacaala marka labaad waxaan u mahadcelinayaa oo u ducaynaynaa nimanka dhallinyarada ah ee sameeyey shirkadda East Africa Cargo Services and Logistics inay noqoto insha allahu tacaala mid waddanka wax kusoo kordhisa iyagana runtii ujeeddadii ay u samaysteen u daboosha ilaahay ayaanu ilaahay uga baraynaa subxaana watacaala runtii farxad bay ii tahay xafladdan oo kale inaan imaado oo yididiilay gelinaysa dhallinyaro iyo dad aqoon-yahaniin ah oo furaya serviskan imanka halkan ka muuqda waa waxyaalaha ilbaxnimada keena ee dal hore ugu maro East Africa furay marka hore waa u ducaynaya waxaan leeyahay ilaahay ha idin barakeeyo ganacsigu waa hadbahaad kiciyo haddaan laba shay ah xoojisaan suuq weyn baad heli doontaan waayo waddanku adduunyadu usii furmayaa marba marka dambaysa labadaas oo kale ah maxaa ammaano iyo adeeg jaban The East Africa oo Cargo Service and Logistics ayuu runtii maantana inoo daah furaya isaga iyo tiimkiisa maxamed iyo ragga kale ee odayaashaaba Ibrahim marka waxaan is leeyahay halkani inaynu ducayno mooyaane uma baahna inaynu warwarno ragga halkan isugu tagay baanu garanaynaa ilaahay waxaan uga baryaynaa in ilaahay uu shirkadda ay abuureen mid miro dhashay ilaahay inooga dhigo Salaam Brown MMTV Hargeysa